hase yeeshee wuxuu dambi cad ka galay bulshadii uga mas-uulka ahaa inuu wixii horumarina ee uu mas-uuliyaddeeda lahaa inuu bulshada la wadaago. Horumarinta korontada ee SIB SEBA ee mashruuca sanduuqa SDF mashaariicda miisaaniyadda ku jirta waxa weeye waa 8 mashruuc ee qaranbixiyaashu bixinayaan. Wasiirkani waa wasiirka bulshada uga mas-uula inuu mashaariicda ay qaranbixiyaashu ina siiyaan ama kuwa ku jira qorshaha qaranka inuu ka warbixiyo bulshada u sheego horumarintu waxa laga faa'iiday, halkay gaadhay, halkuu maraayo. Hase yeeshee wasiirku wuxuu gabi ahaanba ka gaabsaday ama uu ka itaal tarnaaday inuu dadkii bulshada u soo bandhigo mashaariicda horumarineed. Wasiirka waa loo yeeray muddo 3-5 jeer waa loo yeeray. Wasiirku dembi kama u gelin guddidan u yeedhay iyo golaweynaha u yeedhay. Hase yeeshee wuxuu dembi cad ka galay bulshadii uga mas-uulka ahaa inuu wixii horumarina ee uu mas-uuliyaddeeda lahaa inuu bulshada la wadaago. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.